xaaladda siyaasadeed ayaa ku xun fahad yaasiin xaaji daahir taliyihii horeeta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed guddiga doorashooyinka heer federaal waxay ku dhawaaqeen inay hakiyeen kursiga yaalay magaalada beledweyne ee uu doonayo inuu u tartamo ra-iisul wasaare Roble waxa uu diyaariyey caqabado badan oo adag tahay inuu ka gudbo fahad yaasiin si uu noqdo xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka kadibna iskugu sharaxo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ku soo dhowaada warbixin gaar oo aynu ku eegi doono xaaladda adag ee Fahad Yaasiin xilligan uu wajahayo iyo sidoo kale tallaabooyinka uu dhabarka uga jabiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uu kala dhexeeyo khilaaf adag oo siyaasadeed. Marka hore ku soo biir YouTube-keena Dunida TV kana mid noqo asxaabta ku xiran mahadsanid. Libaaxii siyaasadda ee 5 sano ee la soo dhaafay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iminka waxa uu muuqdaa bisad la harjadeysa jiir ku jira mooradeeda. Waxa uu gabi ahaanba la daalaa dhacaya marxaladda uu ku soo qaadan lahaa kursiga tirsigiisu yahay oo 86 ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa la soo wariyay in uu iminka cadaadis xooggan kaga imaanayo dhinaca guddiga doorashooyinka heer federaal, midka xalinta khilaafaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ujeedooyinka la adeegsanayo ayaa in Fahad Yaasiin laga reebo tartanka xildhibaanada golaha shacabka ama dib loo dhigo ilaa iyo inta uu ka soo caafimaadayo mudanihii horey ugu fadhiyay kursigan ee Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo la sheegay inuu dalka dabadiisa u jiro xaalad caafimaad. Xibna sarsare oo ka tirsan saaxiibada Fahad Yaasiin ayaanu si qoose uga soo xiganay in marxaladda siyaasadeed ee jahawareer ee uu marayo ay tahay mid aad u qalqalgelisay noloshiisa. Ila wareedyo muhiim ah ayaa sheegay in Fahad Yaasiin maalmo ka hor uu diyaarsaday qorshe uu si fudud ugu tagayo Beledweyne kadibna uu kursigan ku soo qaadanayo, balse waxa uu ogaaday in la dhigay jaranjarooyin adag oo aysan sahlanayn sida uga gudbo, taasoo uu diyaariyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed ee midoog musharaxiinta oo doonaya in Fahad Yaasiin uusan noqon mudane baarlamaan ama in laga hormariyo doorashada guddoonka golaha shacabka, meeshana laga saaro damciisa ku aadan inuu u tartamo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa diyaariyey dad si gaar ula socda dhaqdhaqaaqyada Fahad Yaasiin, ciidamo u gaar ah iyo qorshooyin halis ku ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Fahad Yaasiin. Waxaa taasi sii dheer in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu adeegsaday qaar ka mid ah xibnaha musharaxiinta ee kursigaasi daneynayay odayaal dhaqameed iyo xibno kala duwan oo doonaya in Fahad Yaasiin ay kursiga kula badeertamaan, balse arkay in laga adkaaday loolanka ka socda magaalada Beledweyne maadaama Cali Guutla uu xiray kursiga tirsigiisu yahay 86. Guddiga doorashooyinka oo la aaminsan yahay in ra-iisul wasaare Roble ay ka amar qaataan guddoomiyahooda ayaa soo saaray warbixin uu ku sheegay inuu ku hakiyay kursiga uu tartamayo Fahad Yaasiin. War qoraal oo ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in guddigu uu hakiyay kursigan oo uu khilaaf ka taagan yahay. Warqadda ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu yiri guddiga maamulka doorashooyinka Hirshabeelle oo xubnaha guddiga FIDE ee ka hawlgala Hirshabeelle oo guddiga xalinta khilaafaadka oo madasha wada tashiga qaranka ujeedo hakin qabashada kursiga 86 kadib markay guddiga doorashooyinka ee hirgelinta heer federaal ee FIDE ay soo gaareen cabashooyinka yimid nabadoono odayaal dhaqameedyo iyo jufooyinka iskala kursigan sumadiisu ay tahay 86. Waxaa lagu wargelinayaa labada guddi ee warqadani ku socoto in la hakiyo qabashada kursigaas kor ku xusan ilaa iyo inta laga xalinayo cabashada laga soo gudbiyey. Warqadan oo ku saxiixnaa guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIDE
ayaa u muuqata mid jimboonti ama isbaare adag loogu dhiganayo Fahad Yaasin Xaaji Daahir oo qaaday tallaabooyin ay shacabka Soomaaliyeed aysan mahadin 5 sano ee la soo dhaafay. Fahad Yaasin oo ku eedeysan dadka ka dambeeyay falkii lagu dilay laguna afduubtay Ikraam Tahliil ayaa la sheegay sidoo kale inuu caqabad weyn kala kulmay dadka degan magaalada Baladweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Taas ayaana keentay in Fahad Yaasin uu qorsheeyo in saldhig military oo ku yaalla deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Baladweyne in doorashada kursigiisa lagu qabto, taas oo ay dadku ku tilmaameen inay tahay mid aan suuragalayn maadaama doorashooyinka aan halkaasi loo astayn. Fahad Yaasin 5 sano ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa nin isqariya, dadka badankiisna waxay u yaqaaneen nin aan marraba la arkin. Kaamirooyinka aan ka soo muuqan gaaha daaha gadaashiisana ka maamulaya dowladda uu hogaamiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, balse ugu dambeyn habeenka xalay ayuu soo bandhigay sawirkiisa oo dhoola caddeynaya, taasoo dad badan ay aaminsanaayeen inay hor u dhac u tahay doorashada uu ku galaya magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Balse dadka qaarkood oo hadalla dhaliila ku soo qoray Fahad Yaasin sawirkiisa muujiyana siyaasad xumadiisa 5 sano ee lasoo dhaafay ayaa loo adeegsaday hababka tiknoolajiyadda ee casriga ah, taasoo qofka fayras looga furayo boostiga uu soo dhigay sawirkan oo copyright looga xiranayo, waxayna sababi tagtay in dad badan oo baraha bulshada isticmaala yuutuubaro iyo sidoo kale xubno kala duwan ay dhibaatooyin dhinaca soo gaarsii tagaan baraha bulshada, taas oo keentay in meelo badan oo lagu baahiyo sawirka Fahad Yaasin dib looga daleedo. Fahad Yaasin ayaa ka carooday hadallo mucaaradku ay adeegsadeen oo ku saabsan Fahad Yaasin sida uu dalka u dhibaateeyey, sida ugu lug lahaa dilkii Ikraam Tahliil iyo qorshihiisa ku wajahan Soomaaliya inay u sii xirnaato dowladda yar ee Qatar. Fahad Yaasin ayaa iminka u muuqday inuu dadaal xoogan gelinayo sidoo uga mid noqon lahaa baarlamaanka golaha shacabka si uu noqdo maamulaha sare ee dowladda 5 sano ima 4 sano ee soo socota. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada iyo xaaladaha kacsanaad ee ku aadan xiisadda cusub ee dib u soo laba kacleysay ee u dhexaysa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Fahad Yaasin iyo guddiyada doorashooyinka. Dadka qaarkood ayaa qaba in arrintan ay mar kale dib u dhigi karto doorashooyinka, balse cadaadisa ka imaanaya beesha caalamka ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan aysan suurtageli karin in doorashooyinka dib loo dhigo. Ilo muhiim ah oo ka tirsan guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa la sheegay in qaarkood ay ku adkaysanayaan inay qabtaan doorashada kursigaas, waxaana sidoo kale la muujiyey walaac ku saabsan sida kursigan loo aqoonsan doono haddii macaa Fahad Yaasin uu ku soo baxo. Fahad Yaasin ayaa sidoo kale la soo wariyayaa in guddiga doorashooyinka ee heer federaal uu kala qaybinayo asagoo lacaga fara badan u ballan qaadaya shaqsiyaadka qaarkood si ay u beeniyaan warka ka soo baxay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Qaarkood ayaa durbadiiba bilaabay inay beramoor ku tilmaamaan warka ka soo baxay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, kaasoo warbaahinta dowladdana si toos ah loogu baahiyay. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo doorashooyinka dalku ay marayaan heer gabagabaa. Dhanka kale, tan afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiino ayaa sheegay in haddii Axmed Madoobe iyo Farmaajo aysan ka heshiin doorashooyinka gobolka Gedo in laga gudbi doono oo doorashadaas aan la qaban doonin lana bilaabi doono doorashada guddoonka sare ee golaha shacabka iyo aqalka sare iyo madaxweynaha, waxa uu sheegay in 16 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo aan loo xayirnaan doonin haddii ay dadka ay quseyso aysan heshiiska gaarin. Mar walba iyo saacad walba halka nagala soco kuna soo biir saaxiibada ku xiran Dunida TV.